galab wanaagsan kulantiyaan wacan akhyaarta hawada inaga la xiriirtay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa xad 27-ka bisha Febraayo sanada 2022-ka. Barnaamijka dunida iyo maanta arrimahaanu idinku hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushku amray in Hegen ay galaan ciidamada gacanta ku haya nukliyeerka dalkiisa xilli maayirka magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine uu sheegay in ciidamada dalkiisa ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo maanta markii loo doortay inuu xildhibaan noqdo sheegay in uu ka shaqayn doono sidii looga gudbi lahaa hannaanka xulashada ee dalka. Haddaba marka hore maxaa ku dhaliyay inuu xildhibaan noqdo? Runtii waxaan arkay meelo badan oo gaabis ah. Waxaan isku dayay inaan maaragtay tiikraankayga saxaafadda iyo wariinimada ku bedelo ama aan ku bedelo inaan hormuud u ahaa saxafiyiinta darteed oo aan u ololeeyo, laakiin waxaasoo dhan waa bedeli kari waayey. Marka waxaan isiri haddii adiga aad ka mid noqoto kuwa maaragtay siyaasadda sameynaya meesha marista, amaad awood u helaysaa inaad bedesho? Xubno hore oga tirsanaan jiray maamulka deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya oo sheegay in laga hor istaagay inay shub ku qabsadaan magaalada Jigjiga, dadna laga xirxiray. Waxaad kaloo maqli doontaa deentu waxay ku yeelataa meherada saameyn fara badan bay ku yeelataa. Saameynta ay ku yeelato waxaa ka mid a waxaa hadii jiraale ganacsiga isna ku keenaa inuu khasaaro ku dhaco oo meheradaasu laalaabanto. Deyntii ka baxday ama dadkii isticmaalay meherada dib ugu soo celin, taasina mashquuladaha iyo khasaaraha ku dhaca ayay noqotaa ganacsiguna soo jirin. Waa qayb ka mid a barnaamijkii mawjadaha Baraarugga oo maanta oo kale aad maqli jirteen. qodobadaasi kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anigoo Cabdi Ibraahim Caga Iran la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, ku soo dhawaada wararka caalamka ee Cabdishakuur Cabdullaahi Asoowe. Mahadsanid Cabdifatax. Madaxa maamul goboleedka ay ka tirsan tahay magaalada Kharkiv ee ku taalla waqooyiga bari ee dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada maxalliga ah ee magaaladaasi ay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaalada kadib markii waddooyinka ay kula dagaalameen ciidamada Ruushka. Fariin lasoo dhigay baraha bulshada ayuu ku sheegay in militariga Ukraine ay gacanta mariyeen ama ay cagta mariyeen ciidamada Ruushka, taasoo qayb ka ah wax uu ugu yeeray howlgal xaaqitaan ah. Muuqaal lasoo geliyey mid ka mid ah bogaga xaqiiqada ku dhisan ayaa muujiyey ciidamada Ukraine oo ridaya gantaalada garabka laga tuuro. Dhinaca magaalada caasimada ah ee Kiev, dhisme ay dad rayid ah degan yihiin ayaa lagu dhuftay madfac. Duqa magaalada Vitali Kleshko ayaa sheegay in aysan jirin ciidamo Ruush ah oo magaalada soo gaaray. Dadka degan magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Ukraine oo ah goobta dalxiiska badda madow ee Odessa ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay xalay isku dayeen inay galaan halkaas, balse looga guuleystay dagaal iska caabin ah oo ay la galeen militariga Ukraine. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Hana Shelesta ayaa BBC-da u sheegtay in magaaladu aysan ay xasilan tahay hadda, laakiin ay madaafiic ka dhacayaan duleedka. Inta ay socotay rasaasta la isweydaarsanayey ee ugu dambeysay ayaa dadka la geeyey guryo looga gabado bambooyinka. Ciwaan aan saxnimadiisa la xaqiijinin oo ka mid ah baraha bulshada ayaa lasoo geliyey muuqaal laga arkayo wax u muuqda mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Ruushka oo sabtidii lasoo riday kadibna ku dhacday meel ka baxsan xeebta Odessa. Meel kale oo koonfurta dalka Ukraine ahna, sawirro laga helay qalabka satellite-ka ayaa muujiyey ciidamada Ruushka oo isugu tagay agagaarka warshad biyaha sifeysa oo ku taalla webiga Dnieper ee magaalada Nova Kharkova. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Moscow ku eedeeyey in ay si ula kac ah bambaanooyin ula dhacayso meelaha ay dadka rayidka ah degan yihiin ee dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in ay soo mareen habeen ay dhacayeen falal arxan darro ah, madaafiicda bambooyinka ahna lagu soo ridayey oo ay sii socdeen, kuwaasi oo meelaha lala beegsadeyna ay ka mid yihiin iskuullada caruurta iyo gawaarida gurmadka degdega ah. Fariin muuqaal ah oo ugu talagalay dadka reer Belarus ayuu ku sheegay in Ruushka ay dhulkooda u adeegsanayaan si ay uga soo duqeeyaan Ukraine. Madaxweyne Zelensky ayaa ku gacan sayray dalab uga yimid Moscow oo ahaa in isaga iyo Putin ay ku kulmaan Belarus, waxaana madaxtooyada Moscow ay sheegtay inay wafdi usii direen halkaasi. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine inuu diyaar u yahay wadahadal, balse uu rabo in la isku arko waddan dhexdhexaad ah oo aan ahayn Belarus. Dhanka kale, la taliyaha madaxweyne Zelensky ayaa sheegay in hadda la joogo waqtigii uu Ruushku ka fiirsan lahaa tallaabada xigta ee uu ka qaadayo Ukraine.
qiyaasta ida iyo marka la eego qiimeynta ay sameeyeen khubarada kale ee militariga khasaaraha ba'an ee ruushka soo gaaray iyo iska caabinta geesinimada leh ee ay dadka reer ukraine iyo ciidamada qalabka sida ay ukraine kala kulmeen waxay noqdeen kuwa fashiliyay qorshayaashii moscow ay ka damacsanayd duulaanka saddexda maalmood socda taasina waxay dalka duulaanka wado tusinaysa sii wadidda weerarka ukraine inuu yahay mid aan waxba tarayn ugu dambeyntiina dalalka xubnaha ka ah midowda yurub ayaa ka wada hadlaya go'aan duulimaadyada ruushka looga mamnuucayo guud ahaan hawada wadamada midowda yurub talyaaniga iyo faransiiska ayaa horeyba ugu dhawaaqay inay hawadooda ka xirteen diyaaradaha ka imaanaya dhinaca ruushka warkii caalamka waa nagayntaas aan dib idinkugu celiyo cabdifataax cageere aad baad u mahadsantahay cabdishakuur cabdullaahi asoog ayuu kaasi ahaa wararka caalamka ayuu nala socodsiinayay oo gebi ahaanba ku saabsanaa xaaladda iyo dagaalkaga taagan waddankaasi ukraine halkaas kala socotaanna waa b b c ee dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka aynu ku bilownaya madaxweynaha waddanka ruushka valadimir putin ayaa waxa uu amray in heegan buuxa ay galaan ciidamada gacanta ku haya nukleerka dalkiisa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha reer galbeedku ay soo saarayaan bayaano kulkulul oo ka dhana ruushka isagoo cunuqabatay inta reer galbeedkana ku tilmaamay mid sharci daraa hadalkan ayaa waxa uu imanayaa xilli barasaabka kharkiif uu sheegay in ciidamada ukraine ay si buuxda la wareegeen gacan ku haynta magaalada labaad ee dalkaasi ugu ballaaran iyadoo wadooyinka magaaladaasna ay ku dagaalameen ciidamada ruushka iyo kuwa ukraine madaxweynaha ukraine-na waxa uu ciidamada ruushka ku eedeeyey inay si ulakaca u duqeynayaan xaafadaha ay dadka rayidka ku nool yihiin weliba sida qaabkii loo duqeeyey ukraine dagaalkii labaad ee adduunka haddaba intii uu dagaalkaasi socday khasaaraha ka dhashay iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey waxaa warbixintan ku eegaya cabdiraxmaan xaaji cadow dagaalka ukraine oo maalintii afaraad galay xooggiisa waxa uu ka socdaa nawaaxiga caasimada kiev iyo magaalada labaad ee dalkaasi ugu weynee kharkiif wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ukraine hana malia ayaa shaacisay khasaaraha loo badinayo saddexdii maalmood uu socday dagaalka ukraine in ruushka la gaarsiiyey hana malia fariin ay barteeda facebooka soo dhigtay waxay ku sheegtay ruushka khasaaraha dagaalka ka soo gaaray inuusan shaacin balse ay jug culus u geysteen waxayna sheegtay ilaa iyo hadda 4,300 askari in ruushka dagaalka looga dilay 7 diyaaradooda kuwa dagaalka ah 26 diyaaradooda kuwa qumaatiga u kacay 2 diyaaradooda kuwa aan duuliyaha lahaynna laga soo riday hana waxay intaa ku dartay 406 taangi iyo 706 gawaarida gaashaaman in ruushka dagaalkaasi looga burburiyey ukraine waxay sidoo kale sheegtay inay burburisay mid ka mid ah nidaamka difaaca hawada ruushka iyo 2 markab oo kuwa dagaalka iyo gaadiid militari oo ka badan 30 afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ruushka igor konashenkov oo warbaahinta la wadaagay dagaalada axadda saakay dhacayna waxa uu yidhi afarlabaatankii saac ee lasoo dhaafay magaalooyinka kherson iyo bardiyaniski waxaa si buuxda u xayiray ciidamada qalabka side ee ruushka ciidamada qalabka side ee ruushka ayaa ku dhuftay 975 waaxood oo ka mid ah kaabayaasha militariga ee ukraine gantaallo oo ay ku jiraan 23 talis iyo xarumaha kaydka iyo xarumaha isgaarsiinta ee ciidamada qalabka side ee ukraine 3 xarun oo ay yaalaan raadaarada 31S300 nidaamka gantaalada buug iyo nidaamka difaaca hawada ee osa iyo 48 saldhig oo ah kuwa raadaarada ah waxaa la soo riday 8 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah 7 diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo 11 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn 2 gantaal oo toja u ah 233 taangi iyo baabuurta gaashaaman ee kale ayaa iyana la burburiyey 82 diyaaradood oo dhulka yaalay 86 madaafiicda goobta iyo hoobiyaal ah ayaa iyana la burburiyey 143 cutub oo ah baabuurta gaarka ah ee ciidamada ayaa iyana la burburiyey 86 орудий полевой артиллерии и минометов также 143 единицы специальной военной автомобильной техники madaxweynaha ukraine vladimir zelenski wuxuu sheegay dalkiisa inuu maxkamadda cadaaladda adduunka uu gudbiyey dacwad ka dhana moscow zelenski wuxuu moscow ku eedeeyey inay si ulakaca u duqeynayaan deegaanada ay dadka rayidka degan yihiin wuxuuna sheegay habeenkii xalay ahaa inuu ahaa habeen ay dhaceen falal arxan dara ah oo ay sii socdaan rasaasta iyo duqeymaha ruushka iyadoo goobaha la duqeeyeyna ay ku jiraan iskuullada caruurta iyo gawaarida gurmadka degdeg ah xalay xaaladda ukraine aad bay u xumayd oo mar kale ayaa la duqeeyey weliba waxaa la duqeeyey xaafadaha ay dadka degan yihiin iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee rayidka bombardirovka jilih kvartalov grajdanskai infrastrukturi
madaxweynaha ruushka Vladimir Putin oo khudbad u jeediyay shacabka ruushka ayaa u mahadceliyay ciidamada gaarka ee uu sheegay inay si geesinimo leh waajibaadkooda kaga aadan Ukraine ay u guteen. Putin wuxuu sheegay in askarta loo xil saaray inay gargaar u fidiyaan jamhuuriyadda Donbass oo ka mid ah labada gobol uu ruushka si rasmi ah u aqoonsaday jamhuuriyado madax bannaan. Waxaa kale madaxweyne Putin uu sheegay inuu doonayo inay si fool ka fool ay isu arkaan madaxweynaha Ukraine. Hase yeeshee madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelenski ayaa sheegay inuu diyaar u yahay la kulanka Putin, balse uusan tagi doonin Belarus maadaama uu yahay waddan ka barbar dagaalamaya Ruushka. Hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR waxay sheegtay tan iyo markuu bilowday dagaalka Ukraine inay ka qaxeen dad gaadhaya 386,000, tiradaasina ay sii kordhi karto. Cabdiraxmaan Xaaj Cadwaad ayuu mahadsan yahay. Markana wararka Soomaalida aynu eegnay, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta markii loo doortay inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii looga gudbi lahaa hannaanka xulashada ku salaysan ee dalka. Maxamed Ibraahim Macalimo oo kasoo kabanaya dhaawac kasoo gaaray weerar isqarxin ahaa oo lagu bartilmaameysaday bil ka hor ayaa waxa intaasi ku daray in guusha xildhibaanimadiisa ay astaan u tahay cid kasta oo u dhabar adeegta duruufaha uu waddanku ku jiro. Waxa uu sheegay in baarlamaanka uu ugu biiray isaga iyo dhalinyarada kaleba inay sidii wax uga bedeli lahaayeen xaalada cakiran ee dalka. Macalimu iyo shan xildhibaan oo kale ayaa maanta lagu doortay magaalada Baradweyne, halkaas oo maalmaha soo socdana lagu dooran doono kuraasta 13-ka ee harsan ee Hirshabeelle. Hadaba Maxamed Ibraahim ayaa gurmad khadka taleefan kula xiriiray waa Baladweyne, waxaana markore weydiiyey ee guusha maanta uu gaaray. Runtii dareenkaygu maanta waa mid kacsanaad, baan u faraxsanahay sababtoo ah waxaan soo galay dadaal dheer oo aan ku raadinayo xildhibaannimadan ee waqti muddo hadda ku dhawaad 2 sano laga jooga ayaan bilaabay dowladahayga. Marka alxamdulilah halgankii iyo hawshii dheereed aan soo galay miraheedii maanta ayaa lasoo gaaray. Alxamdulilah waan ku guuleystay. Marka waxaan ilaahay ka rajaynayaa in maaragta xilkaas uuna igu ceebeynin oo uu noqdo mid aan dadka iyo dalka ugu adeego. Halkan sideed kusoo gaartay marka? Mar kastaba waxaa loo tartamaya waa kuraas yar, dadka tartamayaana way badan yihiin. Marka qof kasta wuxuu u sameeyey halgan, laakiin waxaa meesha mar walba go-aanka waa mid xagga Rabbi ka qoran. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay wax qadarta ku saabsan iyo iraadada Ilaahay in aan soo gaaro halkan oo aan ku guuleysto. Marka intii aan hawshan ku guda jirayna waxaan Alla ka baryo istiqaarooda inaan haddii ay wanaag igu jiran inay Ilaahay ii fududeeyo, haddii uu shar igu jiran in Ilaahay iga xijaabo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay ummaddaas aan qaban doono halkaasaan maaragtay halkan kasoo bilaabay. Haddana waa ogtahay anigoo dhaawaca ayaan maaragtay isbitaal ku jira ayaan imid oo muqdisho imid oo magaalada Baladweyne usoo gudbay si aan doorashadaas ololaheeda ugu dambeeya aan uga qayb qaato. Marka waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi dabcan. Laakiin macalimu dhaawac baa tahay sidaad sheegtayba, welina dawadii wixbaa kuu soconaya, marka maxaa ku qorshaysa? Runtii inta badan aniga waxaan ka shaqeyn doonaa wixii ummaddaas danteeda iyo baarlamaankaas, laakiin waxaa laga yaabaa inaan maaragtay dawadayda maalmo yaraan soo dhamaysto oo meeshii Istanbul aan ku noqdo dalka Turkiga dawada iga socotay, kadibna dalka ayaan maaragtay kusoo noqon doonaa. Waana xayna muujinaysaa maaragtay arrintan inay tahay astaan dhibaatada hadii ay kugu dhacdo inaan la quusan ee dadku ay muujiyaan adkaysi, laquusan ee dadku ay muujiyaan adkaysi, iyo in wax walba ay ku dhacayaan doonista Ilaahay. Marka inaan si adkaysto inaan wado iyadoo la isku dayay in la idilo, iyadoo hagardaamooyin kale iska jireen, haddana alxamdulilah waxaan mar walba aan ku adkaysanayay inaan sii wado oo aan raxmadda eebba ka quusan hore inaan usii socdo. Marka wax badan ayaa ii qorshaysan oo xaaladda dalkan sida u taala inaan wax ka bedelo oo aan qayb ka qaato dadka dhalinyarada ee baarlamaanka kusoo biiray ee aragtida cusub wada ee doonaya in dalkan xaaladiisa wax laga bedelo. Haatan baarlamaankii baad ka tirsan tahay, maxaa kuu dhaliyay marka horeba inaad xildhibaan raadsatid? Waa arkaysaa xaaladda dalka meeshay marayso. Muddo dheer ayaa dowladnimada Soomaaliya aniga wariyaan ahaa ee 2000 markii carta lagu soo dhisay ilaa hadda xaaladda ayaan ku dhex jiray, oo wariyuhu wuxuu inta badan ka warqabaa siyaasada iyo isbedelada. Runtii waxaan arkay meelo badan oo gaabis ah. Waxaan isku dayay inaan maaragtay intii karaankayga saxaafadda iyo wariyinimada ku bedelo ama aan ku bedelo inaan hurmuud u ahaa saxafiyiinta darteed oo aan u ololeeyo, laakiin waxaasoo dhan waa bedeli kari waayey. Marka waxaan isiri haddii adiga aad ka mid noqoto kuwa maaragtay siyaasadda sameynaya meesha fariista amaad awood helaysaa inaad bedesho xaaladan dalka ku jira, waadatahay dalkeenna waa dalka adduunka ugu masuqmaasuqa badan markay timaado caruurta xataa dhimashada. Waxaan ka mid nahay dalalka adduunka ugu hooseeya. Wax kasta oo xun
Soomaaliya heerka uu maareeyay liita ay ku jirtaa marka in dad la helo ka fakareynin xukun iyo meelo hoose iyo lacagaha ka fakareynin danta umadaas ka fakareeyeen la helo waxaan maareeyay baarlamaanka ku jira dhalinyaro aan wax badan ku toomayo kuwaas aan wada shaqeyn doona haduu Ilaahay yiraahdo dalkana intii karaan keenna ay wax ku biirin doona sidaan aaminsanahay maxay tahay marka wax ugu horeeya ee aad xoog saari doontid walaahi runtii horta waxay ku xirnaan doontaa siyaasadda iyo gudoonka baarlamaanka marka maareeyay hawsha wada laakiin aragtiyooyinka maadaama anaga inaga imanayaan waxyaabaha aan ku taamayo waxay tahay in kow marka hore dalkan waxa hadda dhacaya doorasho maaha waxa socda waa maareeyay xulasho runtii aad u qaab daran inkastoo aniga lafteyda maareeyay aan hadda ku guuleystay maaha inaan amaano waxaan rabaa inaan dalkan la gaaro doorasho dadku ay qofkooda iyagu ay doonayaan ay soo doortaan oo ay fursad u helaan waxaan samayn doonaa wax kasta oo ku saabsan sidii sharciyada dalkan ay u sarreyn lahayd sababtoo ah qaanuunka dalka u yaala iyo dastuurka u yaala mararka qaarkood aad baa loo baalmaraa marka in dowladnimada Soomaaliya la dhiso intii karaankayga aan ku biirin kara ayaan xoogga saari doonaa iyo arrimaha bulshada dhaqaalaha iyo weliba maaragtay guud ahaan sidii isbeddel muuqda u samayn lahaa dalkan Soomaaliya kaasi waxa uu ahaa maxamed ibraahim macalim oo ka mid ah xildhibaanadii maanta lagu doortay magaalada beledweyne qaar ka mid a dhegeystayaasheena facebook ayaa ra'yigooda halkaa warbixinta kaga soo dhiibtay midii laba aan soo qabtay maxamed qare oo kasoo qoray magaalada muqdisho waxa uu leeyahay aan soo dhoweynaya xildhibaanada maanta lagu doortay magaalada beledweyne walow waxaa socdaa aysan doorasho ahayn laakiin doorasho la-aan ayay dhaantaa xamse maxamed cabdi maxamed oo kasoo qoray magaalada burco waxa uu leeyahay magaalada beledweyne ee maanta lagu doortay lix xildhibaan oo ku biiraya golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya maxamed ibraahim macalimuna oo ka mid noqday xildhibaanadaasi la doortay sheegayna in guushiisa ay astaan u tahay cid kasta oo u dhabar adeegta duruufaha ka jira waddanka waan soo dhoweynayaa wariye maxamed ibraahim macalimu waxaana leeyahay xilka aad qaaday allaha kugu asturo waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha b b c ee facebook BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Waa markana xubnaha hore uga tirsanaan jiray maamulka deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in maanta laga hor istaagay in ay shir ku qabsadaan magaalada Jigjiga dadna laga xirxiray. Xubnahan oo isku magacaabay inay yihiin kooxda sixitaanka xisbiga ayaa waxay sheegeen in ay kulankooda saaka ku damacsanaayeen inay kaalmo ugu ururiyaan dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee deegaanka Soomaalida iyagoo sheegay in xukuumaddu arrintaasi ay ka gaabisay dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya xukuumaddooda ilaa iyo haatan wax wara umurtaasi kama aanay soo saarin haddaba Mubaarak Sheekh Cumar Faarax wuxuu ka mid yahay dadka kulankaasi soo qaban qaabiyay khadka taleefanka ee Jigjiga ayuu ugu waramay walaal waxaa jiray kulan aan iclaaminay oo ay isugu imaanayeen dhammaan bulshoweynta dowlad deegaanka Soomaalida kaasoo ujeedkiisu ahaa in kaalmo loogu qaado xaalada adag abaarta ba-an ee ka jirta deegaanka marka waxaan marti qaadnay dad badan inay ka imaadaan gobollada iyo Jigjigaba kulankaasi ujeedadiisu noocaas ahayd waxaase dhacday dowladdu xalay hoteelkiiba ay u dhacday waxaa laga qaatay dhammaan furayaashii hoolalkii lagu shiri lahaa dadkii yimid doonayay inay ka qayb galaan kulanka waa la kala caydhiyey qaarna waa la xiray oo muxuu xabsiga loo tahaabay waxaa tiri annaga yaa soo qaban qaabinay kulan aan abaaraha lacag ugu aruurinay marka idinku maxaa tihiin annagu waxaan nahay xisbiga b b baan nahay talada haya laanta soomaalida garabka sixitaanka oo ujeedadiisu marka horeba ahayd in lasoo xumxo ahaa xisbigan oo ka gaabiyey nidaamkii loo idmaday baalnamaray xeerusaadkii xisbiga soo ma ahayn inaad marka hore dowladda u tagtaan oo aad ogolaanshiyo ka soo qaadataan si aad shirka u qabsataan dowladdu ma ogola in shir la qabto ma ogola iskabadaataase kaalmooyinka la ururinaya laftigeeda iyayna ogolayn hadda ka hor waxaa ka dhacday qabdaare dad biyo dhaaminayay oo muxsiniin ahaa in xitaa loo diiday taa marka dowladdu ma ogolaanaysa inaan ogolaynna waa wax iska cadba idinka ma isku daydeen inaad warqadda soo qaadataan ogolaanshaha walaal waan isku daynay laakiin xukuumaddu inay bixiso ma ogola in laba qof ay iska daamxu ahaa dad meel ku kulme ee dhallinyarada xaafadaha ku shiraysa waa muxuu la xaabinayo la xirayay guryaha dhallinyarada iyo ugaantankaba iyo habeenkii loo daadanayay ilaa hadda meeqa qof ayaa xiran oo arrintan loo qabtay aad bay u badan yihiin tira hadda la qabtay saaka keliya waxaa la qabtay siraajo aadan iyo nin weliya ahaa oo isagana la yidhaahdo xadiis macalin xasan iyo dhallinyaro aad u badan hogaamintii horaa hore siixinayd cabdicaadil oo hogaanka hore ee nabadgelyada ah xabiib oo ahaa isagana wasiirkii maalgelinta ee hore cabdulaahi gasiir oo isaguna amuu ahaa wasiirka hore ee farfaafinta iyo dhallinyaro aad ka badan oo lagu xiraya meel walba lagu beegsanayo ee gobollada oo dhan waxaad sheegtay inaan la idin ogolayn inaad shirar qabsa
haysataan maadan u damqanayn miya dhalinyarada kala dhibaatada soo gaari karta? Annagu waxaan horeba ugu dhawaaqaynay oon sheegaynay ka jawaabista abaarto inay gaabis ka jirto, inay corruption ku jiro, in sidii la doonahayaan looga jawaabaynin, in la qarinayo, la siyaasadaynayo, oo xitaa mas-uuliyiinta sare ee muxuu ahaa federaalka, ra-iisul wasaarihii baa yimid, madaxweynihii ethoobiya yimid, dhammaantood waxaa la geeyey qabri bayaxo u jira 10 kilomitir oo iyada lafteeda laga jawaabay oo aan la tusaynin muxuu ahaa meesha rasmiga ee baahidu ay ka jirto. Ee waxaan caddaynaynay inay maanta heer abaar ay taagnay inay macluul ay taagan tahay, taana lafteeda waxaa daraad qoray oo sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka oo yidhi abaartu waa dabiici, laakiin inay macluul gaadho waxaweyaan waa gaabis jira uu yidhi. Marka de annagu waxaan arkaynay maanta mar hadda heerka taagan tahay inay muhiim tahay inaan ummadda shacabka si loo badbaadiyo inaan qaan samayno kaalmo ururin aan ujeedadeedu ahayd naftaada ka qaada walaalka u qaad. Mubaaraku waxaad sheegtay in abaarta haatan jirta ay ka baaxad weyn tahay, waxay wax ka qaban kartaa dowladdan deegaanka oo xataa tii federaalka ay culays ku tahay, waxa aad ku eedaysaan dowladda marka maxay tahay? Walaal, waxaan ku eedaynaa abaartani waxa weyaan waa wax iska dabiica, ilaahay baa keenay, waxaana sabab ahaa labadii xilli ee muxuu ahaa gugii iyo dayrtiibaa yaan roob la helin. Nambarkaba waxay ahayd in istraatiijiyad loo sameeyo, nidaam eel warning baa ka jira, dowladda laftigeeda 3 jeer baa muxuu ahaa UN Watch yay riboot keentay ay leedahay abaar baa jirta, waxayna u baahan tahay in qorshe loo sameeyo, waa la iska dhiga tiray. Laakiin dowladda qorshadu way samaynaysay intaas. Xilliga abaarta la samaynayo waxay ahayd uun xilliga uu madaxweynuhu soo qoray abaartu waa bilow, abaar bilow ama ahayn, waxay ahayd gobollada qaar baa xooluhu dhammaanayeen oo abaartuna si baan ay u jirtay, laakiin wax jawaaba aan laga bixinin. Waxa anagu aan sheegaynay anagu hadda ujeedadanadu waxay ahayd maadaama aan xisbiga laftigiisa nahay, xisbi ahaan inaan u xisaabtanno, xukuumad ahaan u xisaabtanno, waxyaabaha qaladaadka daliilaha ee muxuu ahaa jiray in la saxo, yaan anagu doonaynay oo muxuu ahaa u soconay, mayn ahayn in anagu xisbi gaaran nahay. Shalay, waxaad ka tirsanayd dowladda, markaad dowladda ka tirsanaydna wax walba way kula wanaagsanaayeen, way qurux badnaayeen. Maanta oo xilka lagaa qaaday waad isbedeshay, dhaliilaad soo jeedinaysaa dowladdiina oon dowladdii adigaad ka tirsanaan jirtay. Horta anigu shaksiyan facebookaygana way ku jirtaa, meel walbana way taallaa. 2019 baan yaan risaan gareeyey, intan hadda aan sheegayana waan sheegay uun, waxaan sheegay inay maamul xumo jiro, waxaan ku sheegay laftigeeda inay qabyaalo jirto, waxaan ku sheegay inay dhexo jirto, waxaan ku sheegay intan aan sheegayo in xisbiguna uu nidaamkii xirsoodkiisi iyo nidaamkiisa uu ka baxay, waxaan u sheegayna waxay ahayd in wax la saxo, laakiin nidaamkii wax lagu siixayana looma ogolanin dadka inay muxuu ah wax ku saxaan. kaas waxa uu ahaa Mubaarak Sheekh Cumar Faarax oo khadka taleefankii ugu waramaya dhanka kalena isla dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya. Waxaa laga soo sheegayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey la xirxiray mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin isugu jira kuwa xilal hore maamulkaasi uga soo qabtay. Hase yeeshee, maamulka deegaanka Soomaalida waxa uu ku adkaysanayaa in dadka la xirxiray loo haysto howlo musuq maasuq. Haddaba warbixin umurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. sawaxankii siyaasadeed ee ka dhanka ahaa maamulka deegaanka Soomaalida ay hormuud ka ahaayeen siyaasiyiin u badnaa kuwa xilal ka soo qabtay xukuumadda haatanka arrimaha deegaanka ayaa waxaa xigay in xabsiga loo taxabo tiradada 3 siyaasi oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka mid ahaa dadka xabsiga loo taxabay. Ehelada siyaasiyiinta oo la hadlay qaarkood BBC-da ayaa ku tilmaamay xariga mid lid ku ah xorriyatul qowlka iyo cabirka afkaareed ee ashkaasta. Aniga Cabdiqaadir Jihaad Isbaan baan ahay, yaa la yidhaahdaa xabiib saaxiibkiisa ugu dhow iyo eheladiisaan ka mid ahay. Habeenkii la qabanayey waa la joogay abaar 9-9 barkii albaabkana lagu soo gargaraacay, nooc yar argagaxa askar badan baa mataqaanaa soo gashay oo fara badan, walow ayna waxbana yeelin, haddana mataqaanaa si argagaxan loo kaxay waaran waxbana lama tusin, booliskana la geeyey. Kabacdii khamiis bay ahayd, khamiistii ilaa talaadadii, intaa ugu xidhnaa talaadadii baa la keenay maxkamadda, waxaa lagu soo eedeeyey xeerarlaanta ku ogtay kicin shacab iyo shir sharci dara ah uu qabtay baa lagu soo eedeeyey. Waxaan ahay Bara Xasan Cabdi oo ah Cabdicaadil Xasan Cabdi walaalkii. Waxaan ku xaqiijinayaa in dirdabo laga soo qabtay Cabdicaadil, lana soo qafaashay, lana keenay jijiga xabsi ku yaala, kadibna aanu kulanay isagoo xabsiga ku jira. Marka haddii Cabdicaadil waxaynu aaminsannahay inuu joogay bishii hore magaalada jijiga si nabada ku joogay, xaafadiisa iyo gurigiisa uu joogay, kadib maalinka laga bilaabaa lagu bilaabay raadiska ama eryashada, balse kadib muddo 7 kadib ayaa waxaa laga soo qafaashay dirdabo isagoo si nabada u jooga guriga ku jira, habeennimana loogu dhacay, lana keenay magaalada jijiga. Xabiib iyo siyaasiyiinta kale u xiran waxay u xidhan yihiin dhaliisha ay dowladda u jeediyeen. Arrintaasi ma yeelayno in dadka mataqaanaa dembi aan jirin lagu eedeeyo. Anigaygan kula hadlay waxaan ka mid ahaa dhibanayaashii 3 sano yaan jeel ogaadeen rafaad ku soo maray fikir aan cabiray iyo diidma aan diiday darteed, waddadii qolaha badneyd ee shalay aan diidanayna ku dhibaatada nagu soo martay inaan ku noqonno ma yeelin. Waxaan codsanaynaa si degdega in loo sii daayo ragga. Axmed Xaaji Samatar, xiriiryaha guud ee dowladda deegaanka Soomaalida oo xariga siyaasiyiinta aan wax ka weydiinay,
ayaa sheegay in siyaasiyiinta loo haysto eedeymo la xidhiidha luusi hanti umadeed oo uusan xarigooda ahayn mid siyaasadeed. Inkastoo aan individual ka hadlayn, waxaa jira inaan sareynta sharciga hadda loo qaatay qorshe loo qaatay dowladda deegaanka Soomaalida in sareynta sharciga kor loo qaado, xuquuqda insaanka la ilaaliyo, dhaqaalaha la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaaliyo. Marka waxaa jira dambiyo fara badan oo xagga dhaqaalaha soo gelaya, kiisas ka soo gudbay baa jira dhinaca odhadka antidhowrka guud ay soo baareen, arrimo ammaanka saameynayaa jira, arrimo akhlaaqiyaad saameynayaa jira. Marka kategori weeye. Marka dabcan cid siyaasad u xiran oo maanta aan oran karno hebel siyaasad buu xiran yahay, freedom baa ka jira deegaankeena, meesha la doonaa lagu shiraa, dowladda wax laga sheegaa, miidiyaha xor ah, cid aan oran karno iminka siyaasiyan bay u xiran yihiin ma jirto. Waxaan ognahay dadka xiran dhammaantood in nidaam sharciya loo maray, dambiyana ay jiraan dhinaca mataqaana dhaqaalaha laga galay oo odhadka antidhowrka guud usoo gudbiyey. Eedeymaha xeer ilaalintu usoo jeedisay siyaasiyiinta ilaa iyo haatan maxkamadda la hor keenay waa kuwo ka hor imaanaya eedaha antidhowrka guud uu soo gudbiyey ee musuqa la xiriira. Waa kan xereeliyaha guud Axmed Xaaji Samatar oo mar kale ka warcelinaya weydiintaasi. Haba yaraatee anigu xafiiska xeeraalinta iyo boolisiga dowladda iyo ilaa hadda nidaamka sharcigu siduu ku socdo, dad u xiran qaab shirar iyo dowladda ka hor yimaadeen haba yaraatee ma jirto. Waxaan ognahay dadka xiran iyo kuwa iminka la rabo in sharciga lagu soo dhaweeyaba nidaamkoodu inuu waafaqsan yahay nidaam dembiyo lagu daba socday oo ku saabsan dembiyo dhaqaalaha ay ka galeen iyo hantida shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida xilliyo kala duwan. Baaristuna ay socotay, waqtigan ay soo gaartay, laakiin dad u xiran fikrada ay dowladda kaga hor yimaadeen anigu arrintaa ima soo gaarin, ma ogey. Hadday jirto cid sidaatay, waxaa fiican in la weydiiyo oo halkaa laga tixraaco. codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyaha ayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo uu ka soo diray magaalada Jigjiga. Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan, iyo saamaynta ay leeyihiin. bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah. Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka. bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo. bbcsomali.com mar kasta iyo meel kasta. tahay wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan ciidamada qalabka sida ee waddanka Ethiopia ayaa sheegay inay wada xaajood ka yeesheen xaaladda ammaan ee dowlad deegaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba xaaladda ammaan ee xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia. Sida ciidamadaasi ay sheegeen, wada xaajoodka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taliyaasha ciidamada Ethiopia halkaas ku sugan, iyo madaxa ammaanka iyo sirdoonka Jubbaland. Faahfaahinta warkanna waxaa soo koobaya Jamaaluddin Axmed Cabdiraxmaan. taliska militariga Ethiopia ayaa sheegay inuu dowlad goboleedka Jubbaland kala hadlay xaaladda amniga ee xuduudda u dhexeysa Ethiopia iyo Soomaaliya si looga hortago weerarada ay geystaan Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay taliska militariga Ethiopia, kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, taliyaasha qaybta saddexaad iyo lixaad ee ciidanka Ethiopia iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii ay u wiiqi lahayd midnimada iyo walaalnimada, sidaa darteedna loo baahan yahay, ayuu yidhi, in la iska kaashado oo gacanta lagu dhigo amniga ilaa doolow. Sida uu sheegay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada xoogga Ethiopia sareeye Guute Zewduuse Darge, waxaa Soomaaliya ka socda colaado ay ka mid yihiin weeraro ay Al-Shabaab geystaan, isku dhacyo beeleed, iyo khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan xaqiijinta nabadda iyo ammaanka dalka. taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Ethiopia sareeye Guute Abuwow Saiid ayaa dhankiisa sheegay si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay laga maarmaan tahay in si dhow loola shaqeeyo dowladda, ciidamada ammaanka, iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada xoogga Ethiopia oo soo xiganaya Colonel Asefa Mekanon oo ah taliyaha guud ee guutada shanaad ee ciidamada Ethiopia ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayayaan inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanada Jubbaland iyo Soomaali Galbeed. Marka la fahmo xeeladahooda, waxaa muhiim ah in la gaaro faham guud oo ku saabsan khatarta iyo in la jabiyo lafdhabarta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ciidamada xoogga Ethiopia. Warmurtiyeedka laguma sheegin halka uu shirka ka dhacay. Aday u mahadsan yahay Jamaaluddin Axmed Cabdiraxmaan oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Markana ciyaarihiina eegna ee tababarihii kooxda kubadda cagta Leeds United, Marcelo Bielsa ayaa xilkii laga qaaday oo laga joojiyey tababarnimada kooxdaasi. Tababarahan
oo u dhashay waddanka Argentina ayaa xilkaasi laga qaaday tan iyo markii ciyaaro wanaagsan uu soo bandhigay kooxdiisa waliba natiijooyin xun xun ay dhabarka loo saariyay. Ciyaartii ugu dambeysay 4 waxaa ka qaadkaatay Tottenham Hotspur halkii ka sii wareysayna ay 6 ka qaadkaatay kooxda Liverpool. Waa dhanka ay horyaalka Ingiriiska 66 jirkan u dhashay waddanka Argentina ayaa 2018 waxaa loo magacaabay bishii Juun inuu noqdo tababaraha kooxda Leeds. Heerka labaad ay ku jirtay heerka koobaad ee Premier League ayuu keenay. Haatanse waxaa halka laga qaaday isagoo 2 dhibcood oo kaliya ay kooxdaasi lagu naaneysa Whiteska ay ka koreeyaan dhanka iyo kooxaha dib ugu laabanaya dhanka Serie B-da. Hase yeeshee intuu tababarahaas kooxdaasi maamulayay xilciyaareedkii hore waxa uu kooxda Leeds gaarsiiyay kaalinta 9aad ee kooxda horyaalka Premier League ee xilciyaareedkii hore, kadibna markuu dib ugu soo celiyay horyaalka Ingiriiska oo kooxdaasi Leeds ay ka maqleyd muddo 16 sanadood. Waa taariikh kale aan eegnay. Maanta waxa dhacaya kulan muhiim ah oo dhanka iyo kalin kaabka ciyaaraha lagu soo qatami lahaa finaalka. Waxaa isugu imanaya kooxaha Chelsea iyo Liverpool, labada kooxoodba 2-3 kaga jira horyaalka Ingiriiska. Haatana waxay u ordayaan inay ku guuleystaan biladii ugu horreysay ee xilli ciyaareedkan. Chelsea waxay haysataa dhanka iyo Champions League, halka Liverpoolna ay sanadkii kan ka horreeyay qaadatay koobka Premier League. Haatan inay koobkaasi ku guuleystaan wax badan ayay uga dhigi doontaa. Premier League-na ciyaarta haatan socota waxay dhexmaraysaa West Ham United iyo Wolverhampton Wanderers, kuwaasoo isku haysta iyana inay galaan kaalinta 4aad ee Premier League. Markanse barnaamijkii mawjadaha Baraarug. kulan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka mawjadaha Baraaruga iyo toddobaadkan. Qodobada aan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah saameyn noocee ah ayaa deyn badan oo laga bixiyaa ku yeelan kartaa kobaca ganacsiga haweenka. Waxaa kale oo dhegeystayaal barnaamijka aanu idinku haynaa sahamey gabadhaan deynta ku siin jirnay adeega saakama kuu timid may habo weli ima iman baaqi yar baa lagu lahaayee markay kuu timaada xasuusi waa maadeyska tale iyo tacaab. Waxaa intaasi inoo dheer Facebook iyo aragtiyihiina la xidhiidha barnaamijka. Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Safiya Cali Yuusufa iyo Cabdillaahi Jaamac. Waxaanu barnaamijka ku soo qaadi doonaa saameyn noocee ah ayaa deyn badan oo laga bixiyaa ay ku yeelan kartaa kobaca ganacsiga haweenka. Haween ganacsiga kala duwan magaalooyin kala duwan ku haysta ayaa barnaamijka ka qaybgeli doona. Aan ku bilaabo Saada Jaamac Aadan, waa haweenay muddo kusoo jirtay ganacsiga hoteel kuwa laga cunteeya ah ayay ku leedahay xiliga xeebta magaalada Barbara. Waa haweenay ka digtoon in deyn ay ka bixiso ganacsigeeda ama ay u soo qaado ganacsigeedu ay albaabada isugu dhuftaan. Saado waxay ka hadlaysaa sida ay deyntu u dhibaataysoo ganacsiga gaar ahaana marka uu bilowga yahay. Saada Jaamac waxaa la kulantay wariye muno dhakhtar iyada oo markaasi howlo shaqo u joogtay magaalada Hargeysa. Deyntu waxay ku yeelataa meherada saameyn fara badan bay ku yeelataa. Saameynta ay ku yeelata waxaa ka mid a waxaa kadii jiraale ganacsigaysna ku keenaa inuu khasaaro ku dhaco oo meheradaasu laalaabanto. Deyntii ka baxday ama dadkii isticmaalan meheradu dib ugu soo celin, taasina mushkuladaha iyo khasaaraha ku dhaca ayay noqotaa ganacsiguna soo jirin. Ganacsiga waxaa ku dhaca haddii xisaabtan jiri waayo oo meherada maalin kasta waxa soo gala la ogaan waayo, habeenkii markay gabal ku dhaco aan la xisaabin oo la isku celin, orin xisaabtii xalay baxday waa taa. Maxaa inoo yaalla qorshe lacagta inoo taalla? Maxay tahay arurta baahidan u xisaabtamaynaa? Maxay tabciin soo ibsaninaa? Khasaaraha imanaya sidee baa looga hortegi karaa? Deynta waa inuu qofku saaxiibtinimada iyo kala saaro iyo ganacsiga, taas waa kow. Waa inuu qofku ku xisaabtamaa shaygan uu soo iibsaday ama meherada keenay inuu shay isaga marqaarash ku ah oo meheradan faa'iido u dhalin kara. Waa inuu qofku ku xisaabtamaa dadka macmiisha ah ee meherada buugga kule ama qoraal kule wax ka iibsada, ee maalmaha hore wajiga wanaagsan tusa, ee marka dambena deynta kala taga inay dadkana ka taxadiraan oo inay meheradii deyn badan ku qoran. Haddii meheradii buug qof walba lagu qoro, dee mushkiladiisi dhibaatadiisa u yeelanaya. Waa inay maalin walba lacag ba hadhaysa, marka dambena lacagtaas ciidaa noqonaysa. Anigu tusaale ahaan waaniga meherada haysta, deynta markaan soo qaadano dee wax maalintii kusoo raacaya way dhacaysaa. Marka khasaaraha haddii jiray dhibaatada deyntu ay kugu raacda waxaa ka mid a markaad dayarsato wixii aad soo qaadatay meheradu kugu lahay. Deetana waxaanu ku dadaalla anagu wixii lacagnaanu haysano inaanu iskaga bixinno markaa alaabta soo qaadano, bakhaarkiina dee macmiil baanu nahay. Wixii kalena waxaan had iyo jeer ku dadaalla bishu markay dhammaato inaanu iska saafi galayno. Saadow, ganacsigu ilaa intee baanu xamili karin deynta? Waxaanu xamili karin ganacsigu sanadka kugu horreysa meheradaadu waxay u baahantay kabnin. Haddii meheradaadii kugu horreysay aanad kabnin gelin oonad kabin adgu, maba xamili karo deyn. Waa inay
دين حد لأم حدود لوين أحد عبد الله وسادة جامع وقناعسو هوتيل كوة لغا عمتيا كله مقالة بربراء واي مهاتسان تاية مريان عبدي وحق قناعسي شراكاة اي لغا شي يبع علم حاشي وعليس ديما العير عيري سيكدي مركي معاميشي دايسي سي دين سو نقون ويدي مريان مركي لعقاي هيستاي اي كله شراكاة ودي ganacsigii saaxiibadeed waxa ay taasi dhalisay in wada jir ay u furtaan arwo dharka iyo kabaha dumarka lagu iibiyo oo ku taal suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho ee suuq bacaad Maryan Cabdi waxa ay uga warantay sida ay deynta u dhibaateysay ganacsigii gabadha Hibo wariye Xasan Laki oo kula kulmay magaalada Muqdisho anigu marka ogaaday in sheekooyinka ganacsigeeda waxa go'aansaday in aan igun sheer la noqdo oo ayadana aan ka caabiyo mar walba waxay sameen jirtay si ganacsigeeda uu san hoos uga dhicin shirkadeeda jirto kale oo xigso qaadin jirtay lacag deema ah iyo in dadka ayada ay isleedahay diin oo ka heli kartaa mararka qaarna waxa ay kala kulmi jirtay in ganacsiga ee dadka shirkadeed kasoo qaato kale la dhaho lacagtu u baahan mahay ee taasna waxay hoos u dhigi jirtay in ganacsigeeda oo horumar iyo dhaqdhaqaaq uu sameeyo anigana markii arintaas iga sheekaysay waxa go'aansaday in ganacsigaas alam midoobo oo sheer aan ku yeesho sababtoo ah aniga ganacsiga wax waa ka fahansanahay marka koowaad oo aan soo bartay marka labaad hooyaday hore uga caawin jiray gabadha saaxiibteeda ee fursad fiican ka banaaneed ganacsigeeda anigana fursadaas aan ka faa'iideystay oo waxaan ka caawiyay in ayada deemanka ay ka soo qaadan lahayd kampaniyada iyo shakhsiyaadka lacagta leh sidaas hadda sheerku nahay ayada ganacsiga wada ee anigana furba kala socdaan dadka hadda macaamiisheen oo kala ah sidee baad ganacsigiina ugu iibisaan maadaama iyadii deen fara badan ay macaamiisha ku yeelatay adigii sheerkii ayaad soo gashay ma qorshayaal aad ugu talagashayn ayaa jira macaamiisha sida in alaabaha aad iibisaan sanadkii markuu dhammaanayo kula waxa la sameeya qiimo dhimis oo kale waxyaaba noocaasi ah ma samaysaan mar walba waxaa ku fikirnaa in macaamiisheena aan anaga tixgelino oo si ayaga ay u noqdaan dad anaga inta badan noogu xiran waxaa sameynaa ganacsiga waxyaaba ay u baahan yihiin ayaga qiimo dhimis ayaa u sameynaa si hadhow kale qofku waa ka dhaadhacsiin kartaa hamigaaga uu yahay meel sare inaa ka gaarto aad ba u mahadsan yihiin safiye labadaasi haweenka ah ee kala joogay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho waa Saada Jaamac iyo Maryan Cabdiye labaduba waxay ka hadlayeen sida deyntu caqabad ugu noqon karto ganacsiga haweenka haatan dhegeystayaal waxaa barnaamijka ku soo biiray khabiirkii barnaamijka ee toddobaadka waa aqooyahan Aadan Xasan Maxamuud waxuu wax ka bartay culunta ganacsiga waxa uu ka hadlaa horumarinta haweenka ganacsiga ku jira waxuu barnaamijkan kaga qaybgalayaa isagoo jooga xarunta idaacadda dalsan ee magaalada Muqdisho khabiir intaynaan u tagin labada sheeko ee aynu dhageysanay bal marka hore deyn badan oo laga qaato meherada ganacsiga sidee ayuu u curyaami kartaa in ganacsigaasi horumar sameeyo run ahaantii aad iyo aad markii dukaan laga qaato deyn mar walba waxay ku tahay wax ka maqan shay laga qaato lacagtiisu wala maqan yahay qofkan deynta wuxuu ku qaatay tusaale ahaan gasac caana marka la qaato gasacaas caanaha oo deynta lagu qaatay $10 ama $15 wuu ka maqan yahay lacagta waxaa qasaba marka inuu dukaankaas mar walba oo deyntiisu ay badato inuu hoos dhac ku yimaado markii gasac caana laga qaado birri markii caanaha ay dhamaadaan oo dukaankani uu rabo inuu suuq ka soo adeego gasacan caanaha deynta ku maqan lacagtiisa ma hayo wuxuu ku qasbay inuu gasacaas caanaha iska reebo ama gasaca uu soo deynsado asoo laga yaabay horey inuu deyn kale ugu jiray ay maanis ku tahay laba deyn deyntina ay ku korarta marka taasi ay keento inuu ninkani lacagta uu deynsanay maalin walba ay kor u kacdo halka dukaankiisina ay maalin walba u imaadin hoos u dhaco taasi ugu dambeyntii uu bixin waayo ama u awoodi waayo inuu dukaanku maalin walba deyn ka qaato baqaarka haddaynu gudubno khabiir sheekooyinkii aad dhegaysatay maxaa kaaga baxay Saado iyo Maryan Cabdi ganacsiga Saado waxaa ka baxay waxay sameysay wax loo yaqaano qorshe qorshahaas waxay ka saaciday deynta ay soo qaadanayso wax maalin walba u baahan tahay isku maad garayso taasi waxay keentay deynta xataa ay qaadanayso si ku kala bixileed waxay ku dhacday mid waxaan ku bixiyaa isbuucle midna bille ayaan ku bixiyaa taasi waxay ka saaciday deyntu inaysan ku fara badanin marka waa sida u sheegto deynta lagama baaqsan karo waana caqabada ugu weyn ee ganacsiga ka hor imaada haddana burburisa weliba ganacsatada Maryan ganacsiga wax kasoo baratay xoogaa fikir fiicanna way ka haysatay waxay sameysay gabadhan walaasheeda waxay ku caawisay inay ayada shareholder la noqoto qofkaani wixii lagula shirkoobo wuxuu noqon aya qof la kormeeri karo oo wax lagu xisaabtami karo oo deynta xataa dhahay aniga deynta ma bixi karo oo qof hebel waxaan igala dhaxeeyaan laakiin qof markuu kaliigiis leeyahay markaan ku dhaho shaygan aniga adaa iska isii horay ay iga sii kartaa laakiin qofka markuu wax shayga uu shirka u yahay inuu qof shirka deyn lagu qaato inta badan ma deyn uu ku baxo way adag tahay sidaas darteed waxay ka caawisay burbur ku imaan lahayd dukaankeeda gabadhaas aad buu u mahadsan yahay khabiirka barnaamijku yee Faarax Cabdi Cali waa wiil walaashii oo ay deyn ganacsigeedii la degtay ka taageeray sidii ay mashaqadaasi uga gudbi lahayd Faarax maxaa ku kalifay in uu ka adkaysan karo waayo dhibaatada walaashii
ganacsigeedii soo food saartay waxa uu arrintaasi uga waramay wariye Naciima Siciid Saalax oo Muqdisho kula kulantay. Deymo inta lagu yeesho fara badan in meeshiiba inta badanba ay deyn noqoto oo deyntii la isku qabqabsado oo mararka qayb ay gaarto xitaa in la dacweeyo oo maxkamad lala aado. Waxaan ku qasbanaaday in aan gabadhaasi caawiyo oo dadkii in badan kala furfuray oo markii in badan ay ugu soo noqnoqotay dacwadda gabadhan iyo deymaha arrimahaas la xiriira in aan gabadhii u sheegay oo kula taliyaba in ay iskaba daysaba deyn soo qaadashada. Anigoo markaasi talo iyo dhaqaalaba markaas isugu daraya gabadhaasi waan alxamdulilaahi oo sidoo hore haatan ma ahaana way ka fiicanta. Maxay tahay dhibaatada ganacsiga ay ku keeni karto deyn badanna iyada soo qaadato ama sidoo kale in iyada laga qaato deyn? Waxaa laga yaabaa inaysanba ku fakarto waxaan adadugu haysato ganacsigaagi kama horumari kartide, bal deyn soo qaa haddana deyntiisi yaryara loo soo qaadanayaasa marka dambe way badanaysaa, marka waxaa sii galay deyn badan. Taladaas markii aad siisay kadib maxaa iska bedelay ganacsiga walaasha? Wax badan baa iska bedelay. Gabadhii hadda waana ay shaqaysataa sidii horena deyn uma soo qaado, talo badanna waa siiyey waana joogtayaa si waxaa soo kale isugu soo noqon. Anigana sharafii ma ahan, iyadana sharaf uma ahan, qoyskana sharaf uma ahan in la isdacweeyo oo la isqabqabsado oo maanta dhan nala haysto. Safiyey Faarax Cabdicali waa mahadsan yahay. Hinda Cismaan Cali waa haweeney ganacsi ku soo jirtay muddo dheer, waxay waayo arag u tahay dhibaatada deyntu u geysato ganacsiga haweenka. Waxay aad u xusuusan tahay dhibaato iyada qudheeda ka soo martay deyntaasi oo raad aan ba'ayn kaga tagtay maskaxdeeda. Hinda oo aad looga yaqaan magaalada Garoowe waxaa halkaa kula kulantay wariye Xaawe Axmed Maxamed oo ay arrimahan uga warantay. Ganacsigeygii hore aan soo sameeyey waxyaabihii uu ku curyaamay oo waxaa ka mid ahaa ugu badnaa deynta. Waxaa jirtay inaan ku xirnaa bakhaaro iyo dad ganacsata wixii alaadiyo wixii aan u baahnaayo oon ganacsiga ku horumarinaya ka soo qaado. Dabeetana dadkii igu xirnaaya aniga dee macbiishii ahaa ay qaataan wixii lacagtii dhibaato. Al-aana waxaa jira lacag aad u fara badan oo ilaa 7-8 sano iga maqan. Aan samirka istaagay heer ganacsigii oo dhan deyntaasi ay waxay gaarsiisay cabsi weyn iga geliso. Marka ganacsigaaga deynta aad ku soo qaadi jirtay ee hadhowna deynta aad ku bixin jirtay muxuu ahaa? Meesha waa adiga arkay inay dukaan tahay oo isku jirjirto, marka raashinka, dharka, sharaabiyada dadka ku xiran ay isticmaalaan. Baan anigana macaabilla ahaa bakhaarada ku xirnaa alaabta ka soo qaadan jiray si aan wax walbana u iibiyo, faa'iidana ugu helo, lafahana dib ugu celiyo, aan horumar uga samaysto. Marka waxaan aniga ka faa'iidayska daaya wixii aan keenay dadka ka soo qaaday ayaa dib iigu go'ay, waayo haddii aadan lacagtii dib u celin qof kalena ay ku maqan tahay waa lagaaga baahaya. Marka waxyaabaha ugu weyn oo curyaamiya oo hoos u dhiga bay lambar wan ka tahay deynta ganacsiga. Marka deynta qoraal bay ahayd mise dadka iska siin jirtay? Maya, waan qoran jiray dad jooga oo xaadir hadda shaqaysta baadan ka keenayn. Mar haddii wax gacantaada ka baxaan laba dhigood bu kuu keenaya lacagtaadii oo kaaluntood khasaartood dib u noqoto iyo lacagtaadii ood noqonaysid qof mar walba qof ku dhegan oo sharaf ahaan iyo shaqsi ahaanba kuugu fiicnay. Marka misleedahay ganacsigaagu maanta heer sar u joogi lahaa haddii aana deynta bixin lahayn? Wax kalaba ma ku fakero. Culays kasta oo xagga ciidanka, xagga faamiliga igu xiran, xagga shaqada, xagga ilmaha, xagga guriga, waxaasoo dhan waxaan u arkaa iisi markaan deynta eego dhibka ii geysatay. Aad bay u mahadsan yihiin Hinda Cismaan iyo Faarax Cabdicali. Haddii aan khabiirka barnaamijka dib ugu soo noqdo, khabiir, haddii aad dhegaysatay labadan sheeko ee dambe, Faarax oo walaashii ka badbaadiyay deyntii ay ku qarqoontay iyo Hinda oo khasaarihii deyntu ganacsigeedii ay ku keentay maskaxdeeda raad ku reebtay, adiga maxaa kaaga baxay? Faarax waxaa iga baxay taladii horta walaashii siiyey inay tahay tala aad wanaagsan, waayo Faarax wuxuu ku taliyey inay gabadhu deynta iska yarayso. Marka waxaan leeyahay gabadhani taladii la siiyey faa'iidadii ku gaartay waxaa waaye inay deymihii lagu lahaa inay iska bixiso ganacsigeedina uusan ku burburin horumarkaasi gaartay. Hinda oo ah gabar ganacsigeeda horumarka gaari laheyd sida ay sheegtay, waxaa caqabad weyn ku noqday. Deyn ayay ku soo qaadaa, meeshii faa'iidada ka heli laheydna deyn ayay ku sii bixisaa. Taasi waxay keentay inay noqoto dalaal u dhexeeyo ninkii bakhaarka iyo qofka gurigiisa jooga, laakiin meeshii aysan ayda wax faa'iida aysan ka helin. Taasina waxay burburisaa ganacsiga labadaba. Marka haddii la fiirsho Faarax walaashiis iyo Hinda, waxaa caqabad weyn ku wada noqday waa deynta. Deymaha lagu leeyahay ayaa waxay ku dhalinayaan inay suurtagal noqoweyso qofkan ganacsigiisu inuu bulaalo. Haddii marka deymuhu ay ku bataan sida Faarax walaashiis ku dhacday, ayaa ganacsiga ku imaanayso
qofka ama in la daacweeyo ama heer xun oo intaas ka sii xun laisla gaaro ayay noqonaysaa iyo inuu ganacsigiisa burburo intaba. Aad buu mahadsan yahay Aadan Xasan Maxamuud, waxa uu ahaa khabiirkii barnaamijka toddobaadka. Waxa uu barnaamijka ka qayb galay isaga oo jooga magaalada Muqdisho. Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga ayaa dhegaystayaal la socotaan oo idinka imanaya laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC-da. Haatan waxaan soo gaarnay waqtigii aad wada dhegaysan lahaydeen. Maadeyskii Talaya Tacab waa kuwan jirayaashii maadeysku. Amaryaay biyahaydi biyaha. Ah, waa cashada basfaaska igaga batay. Ugaan baad ugu badisay in la waad ogtahay inaanan jeclayn. War sheedaanka iska naaro hobiyaha cab. Markii aad basbaaska ku daraysay ma indhaha isku haysay? Yaa cabdiyo adiga wax kale u jeeda. In yaroon baan ku darayay. Hooyo iska cuncuntada. Ma cuntada kuleekeeda aad arkayso? Ayaan anigu waliba wax kale u jeeda. Hayee raalla ahow. Oo saaka inaan talaalkii soo qaatay horta kuuma sheegin miyaa? Talaalka aad soo qaadatay waa kiin? Dee talaalkii koofi 19. Adna goorma soo qaadanaysaa? Ka warran maxaa dareemaysaa maryanay? Anna waan soo qaadan doonaa. Dee waa caadi ah soo qaado. Horta waxaan ku weydiiyo. Doonta yaradan isla nadiifsataan. Masaasad ku diiday? Doonta horta khasaareheeda soo moogid. Khasaare maxay? Doontu laba khasaare ayay leedahay. Bal sawiro aniga oo doontii la dhacday iyo aniga oo ku tahriibay. Abdiyow dee sheekad haysaa? Sheeko ma haya waa runtay. Bal adigu waxaa sawiro. Abdiyow anigu meeshaas lacag baan ka dhaxarkaa ee hawsha aan galo. Halkeed lacag ka aragtaa? Ma in xeebta kuleelkeedu i dubto? Waarmaye talaagad weyn baynu iibsanaynaayo kadibna magaaladeenna oo dhan dee kalluun darayna u keenaynaa. Imaad sidaa wax noogu sheegta? Ee ma adiga waxba iga dhagaysanaya? Haddii suuqa kalluun daraya aynu keenno innagaaba qabsan doona. Sida weliba magaalada kalluunka loo raadiyo ma malaynaysid? Fikraddaas waan kula qaata. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan ugu dhaqaaqaynaa. Waa si fiican ee maryanay kalluunka ma meherad kalaynu u furraa mise teennanu baynu ku dhex iibine. lama siima najaxdayda natagay nuujisaan na dhex yaalla. Yaasmiin ay miyaad joogtaa? Hodanay waan joogaay. Waa dhow waxaan u malaynayaa inaad kooxaha fanka ku biiri doonto. Bal ii waran u fanka ruwaayadu baan ka dhigtaay shaqay ma noqonaya? Waan fiicanahay alxamdulilah. Beryaa waqti aan kugu soo haleela ayaan waayey. Saaka un baan isii dukaamadii maraya Yaasmiin lugta wada maray. Waxaan soo maray maryana dukaankii bedeshay. Waynaysay yacni? Haa, meel cusubna way degtay. Ganacsigu waa barakaysan yahay. Qofkii iimaan leh kolba inbuu tallaabsadaa. Halkay ka bilowda waynakii ogeyn imikana waataa khudraddu soo degto. Aniguba saasun baan ahaa kol la khasaaro iyo kol laama kale la furo. Maasha allah, ilaahay ba intan ku siiyey. Kol dhow malaha moolkii siro kala dhis. Insha allah, waaba barqe sagaalkii iyo barkii way dhaaftay. Goormaad maana u tegi? Maanta ilaa barqada iyada sii ibinaysa dukaanka. Markii ugu dambeysay oo aan ku soo maro waxaan arkayay adigoo suuqeyn wanaagsan u sameeyay. Waxaan u sameeyay xayeysiin iyo online suuq laga wada bartay dukaanka. Dad badan baa isoo weydiiyay oo igu ogaa inaan maana u shaqeeyo. Dukaanka alaabti sinigay bay ku soo yidhaahdeen. Si aan idhaahdo ayaan garan waayay. Dukaanka laan yeeshay maxaad u odhan weyday? Hadda dukaankayga sidee ugu fudud baan xayeysiin iyo suuqeyn wanaagsan ugu samayn karaa? Talooyin baan ku siinayaa si dukaankaaga loo arko loona ogaado in Yaasmiin leedahay. Fariid baa tahay bal ii sheeg. Waxaa sawirtaa un qalabka carwada yaalla qiimahana ku dulqor. Qaarkoodna qiibo jaban ku samee oo hadal yaroo dukaan ku tilmaamaysana raaci una shay qofka iibsadayna gurigiisa loogu keenayo. Ma intaasaa? Intaa ayaan ka badan baana ku samaynaya dumash. Sow lacag ku bixi mayso? Haddii lacaga ku baxayso adiga shaqadaada maaha. Imisaad kharashna siinaysay? Xoogayga weyna kugu abaalgudaa. Na waad iga farxisay. Waxaan doonayaa in carwooyinkayga suuqa si fiican looga barto. Laakiin ogow, suuqa dukaanku kari la baran maaye, aadna suuq kale helisaa. Oo ma laba suuq baa isla socda? Oo labaduba maad isku wadi karin. Isiree maanta mool kortiisa aad joogtahay? Say waxu jiraagne? Gaariga maxaad ku sitaa aniga taagnaantayda iska daayay? Fiiribu, waxa adiga leedahay ma ku jiraan? War war bandida iska daayay adiga magaca? Aniga sidoo ali dhaha, magaciga maaba ka dhumibo. Haa, oo ma waxaad ahayd kii Yaasmiin u shaqeynayay? Yaasmiin dukaankeeda ka shaqeystaa muwaane? Ma u shaqeeyay? War heede, ilaan kii hadalka badnaabaad ahayd? Ma hadal badnayn, laakiin waxaan ahay kii aad buursan jirtay. Hadda alaabta xafiiska aan ku wado ma dejihaa? Oo maantana ma adigiiba igu kaa soo dhiibtay Yaasmiin alaabta? War ha iga jajabin. Alahay ka alah jabiyo. Wax aan ku dhahay le igu burusiya.
هاد علاب تا دين جبيو ما كترنو واربور سلهاينه حقيت ما انت قاريك ككين تميات سوكر يستين كير مياي ياسمين اقضت اباي ما شاء الله ياسمين كان عسيقه دي كوربو اسي سعداء الله وبركيه امين امين بابور كان وحاب لو قضي ان معاميش مركي علاب تا قطان لو قاد ماشي ربان لو قاي اباي سفي عم باي وفكرتي واي دقالة كلا اياك اقبحي لها بابور كاي علاب تصاري سكي رديسة علاب تتجي هاتشبيني عندك هورتي جبي يو افكار اقبحي بو ياسمين وحاواي خوفتو لي قنع سيقيدة ادوك فكريسو الله هالكان شوقي مالك سريسة بها قارسيو ورقدان كال كفيري انت شي انت جنو هاي كو لابا صدح ويديهين انت ادمك تتشيري سوم بها دايا ورايا بسم الله يو آير ساو دهيسي آبا نوكتبو أدو هاد لايا دو حقو ريسا وحان سلايا ألابتي نفتي سبجو وحيا اللين هكيابن نفتي ده إي ألابتي إني وحسو قارن كدا حفيز كايقات كوكو ريسا ألابتو دن مركات سوو تجيسو أبا إسري هدي حناقين سؤالان كورس ربا إيو إدي حناق مايا وحان كورسها إقراما الأروسو يا مسي دقهيقا وحكا المغلو هاي ياسمين اي هويو شاهاني قلبتا واكي اد فلاس طوبن عبتر هويو قربان فلاس شاها عبتري اسكد انا قرن ايه شاهان مانت اللي بكو بمكعد بد بقايس ده هي متعطيس هويو قلبتا وادي حرابي سنسا باري قاسدات شاها اوج علي فلاس قارب ادلاي مركا ما شاها كترو دنبان عبتري ماذا وحكا لبقو دنتري اللي هويو ددكك الهي شيك حتى شاكا كتبات الصو معها نكت قرسان دون تنوانو شيكي حتى ان بعدك كولا تشوغا كوارن ادقو انيقا الى تشوغا اياد قرسا كرتا ما اينا اللي يالبو نقن حتى هو يمكاني قبل عدنكو نولا ده مركا اوغا شاكين ميسي انتان يراوحان قبان شري سيدا شاهان عبي شري سو نيكا بينا عسين ميسي هرتا نوارا اكساني لهاي هاكو وافا تشيو وحان سكا دوريا انانا تخاق اسكا عيدن هويو كوا ايمكا يقو ما يرايسان ايا واكوا قنع سيقا وشيدا كوي هرادي شيكتي هدا يهي وابي وناكسن يينا هدا يشقي سنيا ماد كيكو عجبية ونك دورت هويو مالاها ميدان مقالادي نكون أولين أيو على بسوكا يقلي كرا بسم الله الرحمن الرحيم هاكو دورة بها تشوغاك تايدا هاكو قبو من بانكوري هويو قلبت حرابية كفتن باد سوكا يدرتي وانسا كافر حين قلبت فرحة دابان كون نورا هاي إيشيك محا عصب هويو وحان يبسدي قالي أوكي يرا هين با ها ميد يروين او دوشا فوران او ادي قعروده قبطا ما شاء الله نينكا سيده ولايدانا وحان او غدغاي درول شقادو عروده كا قبن جيري ما درول باد او قدرت ها خوغا بان مشاركي سوو دراي لبدا شقاو و اسكو وديا الى هي هكو غولاي هوي هودان بان وركاغا هيا هيي وحاي باراتاي سيده حيسينتا لو سميهو فريدادي لي تهي بريغي فيصل سو غورسدي ايانو غا دوكان كي مانا وخ فيعان باي كو سو كورديسي ساكا اي سو مرتو وحان لا دحاي فهم كده قناعسك هذا هو بقادين ايه وانا ندعين ايه تكان كيغنا ويقو سو سمين ايسا وانا بلا خرش ما شاء الله انا كيغا فايستل حدانو هذا القورسن طلو محون نقول لها مرياني عشادي ديار مطاج ولي باباد فريسان ايه سوا فريسان ده هرتا هيا ايو الرمع وانو في عنا حاجي adiga naga magnaaye warka soo daah war ma jiree maryanay arurti ma casheeyeen oo ma saaxdeen ha mar horeba way casheeyeen oo saaxdeen soo casharadii kama deegin ha waan ka eegay dee baryahan adigu arurti farahad ka qaaday he maryanay sidaan uga qaaday yaa wal adiga naga gafila oo leegeegi jiray emmi ka soo digad iskaba daayay maaha waa runta hadda kadib waan soo dhaqsan doonaa waa saxe waa ina dugsigi tagtaayo xaalkooda soo gaata hadii alla idmaaniga u tagi doona markii lacagta la inoogu seeri jiray way nagii tagi jirnay maymi kan wax walba u hayno ayaynu faraha ka qaadna waynu ka mashquulayuune waanu tagi doona alxamdulillaah baynu maanta taaganahay mana hisdeenu maalma ahayn abdiyo amar ilaahay marka laga imaado soo samirkayga kubeynaan gaadin dadaalkayga inuu ku gaadhay abdiyo waa si fiican imika maalmaha waxa khaldan ma di sheegtay abdiyo horta garan maayo waxaan aad shaqadii oo dhan isugu koobtay maxaan isku koobay beerihiin tagi jirayna wadiga joojisay sooma kaaba choochinni qorsho kale oo aan rabay inaan ku sheego ayaa jiray wax kala daaya ka waran hadii lacagtii qaaraanku wali igu taagantahay
oon ku ceebaysanahay abdiow lacagta qaadaanka aniga bixinaya kowdhe ee inaga daawalaacan ganacsiga leen anigu keligay ma lihiye waa si fiican berri ayaan iska bixin doonaa odaygu in badan buu isoo wacay subaxda soo mar dukaanka markaad baxayso marxaba marxaba ee muxuu ahaa qorshihii aad lahayd inaan kuu sheegaaban doonaya waxaan rabaa inaad inoo soo ururiso lambaradii qolyihii beeralayda ahaa kadibna maxaynu yeellaa waxaan u baahanahay inaan heshiis la galo oo aan iskaashato samayno oo sidee u shaqaynaysaa dee iskaashatadaasi waxaan rabaa inaan iibgeyntooda oo dhan meel isugu geyno oon inagu kala wareegno markaa innagaa dib u iibinayna waa fikrad fiican maryanay haa waxaan rabaa hawsha maamulkeeda adigu inaad la wareegto miyaanad qaban karin naqshadan aaday u qurux badan tahay faarax admaa suubi mise aabo jaamac tan anaa sameeyey laakiin aabo lahaa fikradda si cajiiba usoo saartay fikradda aabo fikradaha aabo aad baan la dhacaa waana ii fudud yihiin markaana shaqadaynayo naqshadahan aa iskugu tagteen aaday u qurux badan yihiin dadkana sideeda camal inay ka helaayaanaa rajaynaa aabo ayaan aad u jeclahay tacab badanna uu geliyaa markuuna shaqadaynayo salaamu calaykum allah edo jaylaani goor baa timi wacalaykum asalaam edo maalmahan bu waa joogay igraan io faarax leh is aragnay ha hooyo annagunba aragnay show idinku ismaydaan aragba oo xaggaad imika joogtaa maxaad guriga u iman weyday eddo hoteelaan degay adiga miidiinoo guriga ha kusoo laabanin markaa baadiyaha ka timaada oo eddo ma hadalkayga canaanta habaad xumaan u qaadatay aad baad ii khalad fahantay jaylaaniyo jaylaani macnaanta hooyo ayaad dhib u aragtay guriga ha imantaydii ayuu dhib u qaatay oo dibiigumuu soo noqon laguma canaanan karaba eedda miyaa sida inaan kaygoo kalaan kuu canaantay inaad xumaan u qaadata maahayn hadalka hooyo anigu waxaan islaa xanuunka covid sagaal iyo tobanyuu soo qaaday iminkana waa inaad gurigii ku soo noqotaa jilaani hooyo isar qalad baad ka fahantay sidaad moodana maaha waana runteeda guriga ku noqo anigaba xumaan igama ahaan hooyo hadalkeeda inaan ixtiraam malayn rabay anigu qof weyn baan ahay sidaasna uma ximi inaad xanuunka miyiga ka soo qaadato uun baan kuu diiday labadiinuba waad saxsantihiin iminkana waa inaad guriga ku laabataa aadaan u taxadir markaan baadiyaha aaday markaan soo noqdayna waan is hubiyey inaan caafimaad qabo kabacdina talaalka cudurka aan baqaatay fariid baad tahay haddaadba talaalkii qaadatay saw caawa guriga iman maysi hooyo bal iska waran faysal hooyo sawdiga taleefonkana xitaa igala soo hadli waayey hooyo raalle ahow aroor walba waxaan isidhahdaa ku kallaho hooyo soo salaan kallahaadaadi magaalabnimadanay soo gaadhay allah maayo hooyo yara mashquul baan noqday waryaae ma ninkaagii wuxuu qabtaba lahaa ayaa iminkana hooyadii ka mashquulay hooyo hodan baa arrimaheedii igu mashquulisay yaa hodan sow tii dukaankii maano ka shaqaynaysay adna aad guri guri iska fadhiday hodan way ka timid dukaankii maano haye ma dabeecaddeedii aad kayd bay maana ku hayn kari weyd maya hooye iyadaa doontay inay wax gaara samayso wax gaaroo maxay ah dukaan internetka wax lagu xayeysiiyo waxna lagu iibiyo ayay rabtaa inay samaysato halkee buu ka shaqeeyaa dukaankaasi hooyo kombiyuutar baanu soo iibinay guriga ayaanu hawsha ku qabannaa baraha bulshada ayaanu dadka u dhignaa waxaanu gadayno oo adigu ma kula jirtaa mise waa keligeed waan kula jiraa laakiin iyada ayaa fikradda lahaydana waan ku caawiyaa astaqfirullah haddaba aan kuu sheegee meheradda waxba kuma lihida waxaad itidhaahdaa hodan baan caawiya haa maya maya hooyo waanu wada leenahay laakiin hooyo waxay leedahay soo anna malihi inaad xaaskaaga caawisaa ceeb maaha hooye halkaa ka hay sidee hooyo sidee waa maxay miyaanad guriguri iska fadhiyin dee la shaqee xaaskaaga miyaydaan adiga iyo yaasmin hooyo odhan guriga iska fadhi koofid sagaal iyo toban hanoo keenin xayiraaddii sowta iminka la dabciyo aduun bay soo booqan waayey horta berigii anigu fayraska karoone ma qabin ee si khaldan bay walaashay wax kugu sheegay xilligaa wuxuun bay ahay inaad taxadir badan samayso iminkana la soo dheerta laakiin sidaan maqlayo hooyo weli cudurkii uu jiraa haa yaasmiin baa mar walba ila socodsiisa maadaama aanu koofid sagaal iyo toban aanu dhammaan waxaanu anaga iyo hodan onlineka ku iibinaa afsaabka laxidha iyo waxyaaba cudurka lagaga hortago oo jaban iyo weliba xayeysii si aanu dukaanada u samayno yaasmiin hawshiina ma u warhaysaa xaafaddayba noogu timid oo hodan baa u sharaxday waxaanu qabanno haddaba walaashaa ganacsigeedii karoonii baad ciifiyey sow diyaar uma tidana diyadana caawiso aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadayska talo iyo tacab haddii aan haddaba dhagaystayaasha u sii raaciyo qodobka aynu barnaamijka toddobaadka dambe ku soo qaadi doonno ee aragtiyahooga ay nala wadaagi karaan waa kaalinta kobaca ganacsiga haweenka uu ku yeelan karo habdhaqan wanaagsan oo la tuso macaamiisha qodobkan dhegaystayaal aragtiyihiina nala wadaaga barnaamijkan mawjadaha baraaruga waxaa maalgeliya hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano norad Bulshoy, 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 bulshoy,
دي منت حسايو برنامجك موجوده برارو كيت تطبات كان هلكاسي هاي نوجوغو تطبات كتنبه انت كوريسا هدي اي بي ادو وعبد الله جامع يا سفي علي يوسف ويدو كدافيا سرايو نبار كل ولي بين الحوكيو تحل دير لو فهمو حروم حق نحسيقو حناني يدي بيقرين لحيري يا مهبون صفي عبد الله عدو مهسين أنا جانا وحان تاكو سوق بقبينة برنامج كيو صوصر عبد الرحمن حاج عدو وحان نوبلنا تدبدر برسو حدو يبايد ما انتكار رسو حان تفكتك الناس سيدا سيو نبت كده